بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما وأجمعين. الله بسم الله والرحمن والرحيم. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا. وهل كان كهد ليسا إسلام مقعيدا لإله بآذا ديرية سموضي وبحيين باليولي وحن كهد ليا وحي أمدني إبطي أمان أركي وحد مرن ميكا قد يسمو يعني مركو هوري وحن بحينا يا تحصيات ومدى سول جوكتا وحن كان تحصياتين يا يا ملك سؤال جوكنا بقى وحي النقاد انتا إلهي لهادلو سواب نقول دينتا الله نحريستو سمرنا الله النقصي وحن أرانا يا هذا الأدق باندن أرانا يا وحن كهد ليا ما تصومالي ميل إجوك تبا إني توس أيان درانتا هاي كم ميل كستل قدل بعد اللي قاد ليا شباب اللي قلت لك يا دادي شيء وصومالي هنا قايس تلي وصومالي يا دا بطل اللي قايسها وصومالي يا دا سيدي وصومالي يا دا حبتي هذيك بوحده وصومالي يا دا دي بدا كضلما وصومالي يا دا دحتي كضلما وصومالي يا دا يستلما يسا وصومالي وحن ما هذا الوامر تي يا يون صدح كلمدود بانو شيغي يا قراد دادا سول جوغا مالين با لغضي إن ليس كد لي حيا ياشا حيا يبري وعيس كد لي لورير مقعي دوان نعيب حي مواصل لقرم ايا قاري اللون حريسته نرقى كسر يي يا قبي كتر يي قبي كيلو بيشي waxa ku jiray aniga olada ku wiila oo wiilyo walaalba ka hoogay marada ay ku horaysa dhanaheedha iima fayooba iima kana haddaan hambadeena ibashada haddaan la daweyn alay waxaa loo hadh ku jiray waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland saddex maro haddii meel la dhigo oo irbadii adun lagu soo tolo waa mare weyn dhul badanna ma lihin saddexdaa maro haddii nimba mara qaato adna dhaxanta ka celinmayso huwan maysid ka kalena huwan maayo ka saddexaadna huwan maayo waxaan tala moodayaa oon garaadada u dirayaa tabashada ha la dhammeeyo halkay wax ka xun yihiinna weli ma idin garan soomaalina may garan hartina muu garan war dadku wayna istilay haddii la istilay dadka lama heshiisiin markii horeba in gogol la dhiga yahay oo dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo wixii tagay laga heshiiyay yahay nabar dusha lagama marmariyo ee dawe ee halkay waxyaalin baa loogu tagay waxaanu doonaynaa idinkama maaranno دك يجي باتين نكا إذن نعب بنتي هل كرين وضلانا هاي هل كاسين وضلانا هاي أيك تلسكين تنبا نغو حكون تنبا أدون نغو حكون وحن كوشيك يا تنبا نغو حكون أدنى هن نكتكين نكورا تكنا بمبو شيك يا وحوي كو سفاري قبيالة دي عنكو صنق دي عنا عيي iya adaga alkaa iyo dadka dhulbahanta u yeedhay wuxuu dhuxii saaq dhalay oo ka abila dhalowna ka fayadii la dhanowna ka waxba isa hadhi waayo warriyow ma kala maarmayne anu horta qolo kuma sheegan magac muslim baan sita magac soomaaleed baan sita magacinaan sita ma kala maarmi karno iyaguna dee kama maarmi karo farquli fool ma maydho adna wax noqon maysid ani wax noqon maayalkaad ku socotaana waa xabaal
halkan waad iga xabaalka la qoday dagaal ma karno la dagaalamay maayo nigi kula dagaalamaanaga la dagaalamayna maati baa meesha noo joogta abaar baa jirta baahi baa jirta bukaan baa jira ayda qol kalaa jira malaha ma soo jeedaan war ilaahay ha laga baqo ilaahay ha laga baqo war ilaahay ha laga baqo waxaan idiin sheegayaa wixii tala'a ee aad u baahantiin nabad ha lagu raajo idina naga tegay mise annaga idinka tagmayno inakama maran laysna dil maayo wala la dagaalami maayo haddii laydinla dagaalamo annaga la dagaalamo idiin helinayno dagaal ma jiro danteenna iyaa kataliskeenna idinkuba naxakuma annaga idinka raallea annaga u sheegayna dadka qof una raacine dadka raac dalka raac diinta raac ashaada raac islaamnimada raac dagaansha raac caruurta la dili qaar kale la dili kuna qaar kale laga dili waxbaad soo kordhisa waxaan sugayaa nabad in lagu baaqo in la heshiiyo wixii aad tabanayso ee kaa maqan inkastoona anagu ogna in wax kaa maqan yihiin in qabow lagu doono ninkii tigidhka sitay ee soo dhoofayo abaar baa dhacday oo biyay waayeen hay-addii norway biyaha qoday ee afar iyo siddeeta u timiday cigaal qofka u soo sheegay inuu dowlad doonayaan anigay ahayd intii ka dambaysana war baan haya ilaa maalin walboo la istilo war baan duubaa haddana ma waaliyo codna waxba uma sheego waxaan ku leeyahay waxba umaydin tarin kuwa kuwana waxba umay tarin anaa ka markhaati furaya sidaa dowlad la qaybsado qorshale oo nidaamli oo loo dhan yahay aynu samaysanno adiguma naxakun qoriga dhulka ha la dhigo waxaan ahay musallimaan ahay oo waxaanay todoba ku dhalow oo waxaanay naaf dhalad oo waxaanay dabakeen oo albaab awliyaan ku dhashay ducadeedu way kartaa ilaahay inuu dabka biyay naga shoo ilaahay baryayna caqlil ilaahay na siiyo garaadada halkaa fadhiya inaan garaadka ilaahay idinka goyo nabadaa la taliyo ninkii halkan qori sitana annaka u joogna waxaan faryan u diraya oo kale boqor burhaan oo ceel buu jooga oo boqorkii hartiya oo anan kiiskaa ka maqal oo ku jirin in cadaabtana laka horeeyo darajadana ilaahay siiyo nabadiisa u jecelya ilaahay ku kaalmeeyo inuu kiiska nala soo galo oo maanta annaguna horta rag wax qabta halkan laga keeno baruburhaan uu kiiska nala soo gasho oo adigaa boqorkiia oo boqornimo ku hubna oo dadka xukumo oo annagana boqorno iyagana boqor ah haddaba alqolada iyadan kale inuu halkan joogtaan qolada waa necebahay boqor baad noo wada tahay ninkii miirqabaa noo boqora boqornimada ayaanu kugu saacidaynaa oonu kugu salaamaynaa jannaya allaha ku siiyo meel wanaagsan ilaahay ha ku mariyo arrinka nala soo gal waxaan baaq u jeedinayaa martida soo dhooftay iyo dadkii waxqabee taxsiyad aan u dirnay garabay gaashaan inaanu u nahay oon walaalaheed nahay oonana noqbayn ayaanu caddaynayna waxaan idiin sheegayaa soomaaliyay xaggan maaha ware war baa kuu yaal maraykan kuuma wado etoobiya kuuma wado qolo kale kuuma wado anugu waxaan ka imid dowlad xakun leh oo sharci leh oo diin leh oo deeq leh ayaan ku dhashay soddon sanood baan dibadda socdaa intaa waxaan diyaano soomaaliya wanaagsan inaan helo waxaan idinka baryayaa oo ilaahay ka baryayaa oo aan cirkii dhulka ilaahay dhigay baryayaa in busta nabadeed ilaahay kugo gogol nabadeed ha la fidiyo oo tabashada ha la dhammeeyo oo heshiis ha la bilaabo oo soomaaliyan mara ha fidiso oo dadka beelaha ha isku keento oo dhexdeenna aan heshiino oon galbeed ka heshiino oon beri ka heshiino oon sool ka heshiino kolka wixii la kala tabanayo la kala baxo yaynu dowlad noqon karnaa inta nin buko ninba nin habeen dilayo waxba kumaynu heshiino gogol ha la fidiyo gogol nabadeed ha la fidiyo dadka ha la wada fadhiisiyo deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan dadkii wax garanaya ha isku yeedhaan dhexdeenna wixii yaalla aan maydhanno aan ka heshiino xusbi iyo nin iyo waxaasoo dhan inta laga baxo meel adag baa laynala marayaa waxba malaha ma ogidin idinkana xilka allah idinku asturo saasaan ilaahay baryayaa casa wajal waa casiis waa madiin iyo maalin khayr le iyo maalin waanu ducaynaynaa aqbaliya ajiib baan ilaahay ka baryayaa.